horta marka horeysa gabar soomaaliyeed baan ahay gabarkaasi ee Soomaaliland baan ku noolahay Hargeysa shaqo Cali Johar baan galaa walaal marka waxaanu nahay hablo badan oo saxaafada oo markaasi guur la'aan ay ku dhacday marka waxaanu tuurayaa videogan ummadda Nabi Maxamed meel kasta ay joogto ummadda Nabi Maxamed meel kasta ay joogto ayaanu dirayaa videogan raggii reer Soomaaliland chaad umbay ka shaqeeyaan iyo xamro والفهم لا يهين لو شو دي كله قبل هي ودك تشوفين الجور لا بانو كنت على قبل يا رب بانو النهاية تهويني وعشان يلا بتنجر لا سدنجر بانو النهاية وإحنا الجور سنا رمنا على فار رمنا أولاد بار رمنا دي لا هي نوين وإحنا قدرة تنا وانو أركنا إلى تركني واحد بكوتشي دان بدي واحد بكوتشي دان ومبارك هقات كابين كنا خمر جام بالعبي يا رجي قبل هي رسم لا لا مرة قبل حجاب بانو النهاية habla waxaanu nahay diinka Ilaahay haysta cid haddana waxna u qabanaysay ma jirto waanu qoqno waanu weynaan waanu gabuun waxna gursanaano rabnaa ummad Nabi Maxamed meel kasta ay joogto waxa rabnaa waxna naga soo gaadhay sadbaatada Soomaaliland ku dhacday habluhu Allahu Rahman Rahim Assalamu Alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ummada muslimka meel kasta ay joogto marka hore salaanta muslimka salaanta ugu qaalisan ku salaamayaa Assalamu Alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka xigta waxaan salaamayaa maxaa gamir marka xigta waxaan salaamayaa ummadda Nabi Maxamed oo leenahay qisadooda gamirad